kulan warbaahineedkan ay qabteen odayaashan waxgaradkan oo ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega gobollada galbeedka somaliland isla markaasina uu hogaaminaya suudaanka guud ee beelahaasi suldaan abshir maxamed ducaale ayaa shirka uga jiraayid waxay kaga hadleenne in beeshaas ay isku raacday inuu golaha wakiilada somaliland gobolka awdal uu matalo dr faad yuusuf cismaan odayaashan iyo waxgaradkan oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay ka digeenne inuuna jirin musharaxiin kale oo beeshaas isku raacday oo uga tartamo golaha wakiilada gobolka awdal iyo sidoo kale golaha deegaanka degmada boorama waxaana odayaashaas ay xuseen arrintaas ayna jirin isla markaasina ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan odayaashan waxgaradkan oo hadalka iska daba qaatay isla markaasina hogaaminaya suldaan abshir maxamed ducaale oo ah suldaanka guud ee beelahaasi ayaa waxay yidhaahdeen waxa weeyaan waa beeshii aan suldaanka u ahaa baabar muuso hawl adag baa dee dadkuba ku jiraa ummadduba ku jirtaay oo kaarqaadashadii iyo hawsheeda iyo abaare isku beega iyo dhibaato badan baa lagu jiraa anigu horaan u hadlay nin musharaxaan wadnay fuaad yuusuf cismaan la yidhaa fuaad yuusuf la yidhaaho waan igu yidhi war codka iyaguu ku raaxaysanayaa waxa weeyaan xigtadii ama cid kale oo maarka dee u xigtaahayd waxba yar shaashaynasaan lahayn go'aankoogii baan maanta taageerannaa waanan ugu ducaynannaa waanan taageerannaa waanan isbarbar taagannaa waxa weeyaan sidii hore baan ugu sheegay cod laga warwaro oo cida u qaybsama waxa weeyaan cod keliyahoo badan oo lagu kalsoon yahay ayaan ka door bidnay go'aanka iyaguna wakaa odayaduna way hadli doonaan qofka waxaa lagu heshiiyey mu'amaraadi faa'iido kama gaarayn wuxuu waa tol xukuumad maaha tolku waxau is yidhaahday in la ayido oo la fuliyo oo lagu kalsoonaado weyin himmadda ugu fiicani toddoba musharax baa isku timid maalintii fa'aad baa ka soo haray annagaa ka soo reebnay fa'aad yuusuf cismaan yaan ka soo reebnay inta kaliba way u tanaasuleen nima aan tanaasulin lixdii musharaxee kale ma jirin sidaa darteed in go'aankii caynka ahaa cidi jebiso oy ag dhaqaaqdo waxaan ka siinaynaa digniin adiguna inkaara qaadan kuwa ag socsocdowna dee maaha ma cid idiin diratay ma jirto dalka waan soo wada marno tuulo walba waxa la noo sheegay inuuna cabdillaahi intuu yimid cod weydiisa lughaya cali xayd gargaara meel kastoy baabar muuse taalo boorama cid alla cid uu yidhi musharax baan ahay inayna jirin gargaarana xigtadii ugu xigtay go'aankii ay gaadhay waad ogeydeen war waxaan leeahay kuwa meelaha istaagtaagayee uu taleefanka kula soo hadhadlayow haddaad oday tahay iyo haddaad mas-uul tahay iyo haddaad waddanka dabeeddiisa joogto iyo haddaad gudaha joogtaba ka noqo arrintaas markii laga dooday laga wada hadlay waxaa la isla gartay in baabar muuse musharax ay leedahay keliya musharaxaasoo la yidhaahdo fuaad yuusuf cismaan horena iskugu raacday ilaa maanta oo u dambaysana ay muxuu ahay go'aanku gaadhay inuu ninkaas musharax yahay cidda kale ee meelaha wax ka wadadaay hawshaa waxba kama jiraan codku waa meel weeyaan ninkaasaana loo codayn dinanka iyagana waxaan leenahay inuu dadkiisa soo raaco ducada iyo muxuu ahaa qaato muxuu ahaay wixii reer uu gartay muxuu ahaa la tabaa ee go'aanka lagu soo gaadhay in murashaxa baabar muuse maanta uu yahay baarlamaanka fuaad yuusuf cismaan inamadayadii kalena aan ka reebnay inaan kaalimaadeerka nahay hadalkayga wuxuu aada u huseynaya cabdillaahi waxaan leeahay habra wadaag tolkaa carshicarshaynin waad ogtahay maanta weliba khatarta lagu wada jiro beesha lafteedu ku jirto walaalow hayna kala jebinin noo soo noqo walaalahana u soo noqo noo soo tanaasul noo kaale aanu kuu ducayno wixii kaa baxay iyo wixii kale kaa maqanna tol baad u leedahood sheegan marka sidaa maxamed xasan ismaashabere warar ka telefishanka sahan magaalada boorama